aqlow degayso walaalkii ama walaashii qaaliga ahay. Haddii aad ka saartay hantidaada maalkaaga, salaadda kaalmayso. Haddii caruurtaada geeriyoodaan, salaadda kaalmayso. Haddii uu khilaaf ka jiro adiga iyo xaaskaaga, salaadda kaalmayso. Haddii aadan haysan wax shaqo ah, salaadda kaalmayso. Haddii ay musiibo kugu dhacdo, salaadda kaalmayso. Haddii aadan awoodin in aad fahanto hal aayad oo Qur'aanka ka mid ah, salaadda kaalmayso. Haddii aadan xasuusan wax ku soo maray, salaadda kaalmayso. Haddii aadan haysan biyo wanaagsan, dad wanaagsan, salaadda kaalmayso. Haddii qalbigaaga cariiri dareemo, salaadda kaalmayso. Dadka haddii ay ku nacaan, salaadda kaalmayso. Haddii ay indhahaaga ka dhamaatay ilintii cabsida Alle darteed, salaadda kaalmayso. Dadka hadday ku dhibaan, salaadda kaalmayso. Halkeen walaalayaal aan ka taagannahay aayadda Alle? Balaayo ayaa inagu habsata, masiibooyin ayaa inagu dhaca. Xaaskaagii ama sawjkaagii ayaa kaa dhimatay ama kaa dhintay. Waalidkii ayaa geeriyooday, caruurtii waa ay kaa geeriyoodeen, qoysaskii waa ay kala tageen, dumarkii waa la furay. Waa kee oo inaga mid ah masaajidada u carara ama salaadda dukada si uu Alle weyne ugu khafiifiyo dhibkaasi, isaga oo maskaxda ku haya aayaddan. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون وكرة سادة كالمو صبر كإيا صلاة رون أهانتي ووح آد وقعلس وكو آدت وحانا نهين القاشعون مؤمنين تدبت أح إيرو ميسان الله كو أدعاء الله سيقو شوعه يهيب النماله يؤس دي بدن وكعب sada in badan dhakaabtiisa oo rumaysan yabuuhiisa jannada iyo wax lamid ah iyo u degistiisa naarta iyo wax lamid ah. Kuwaasi waa kuwa iyaga huba in ay la kulmi doonaan rabbigooda iyo inay xaggiisa u noqon doonaan. Waa kee oo qalbigiisa ka dareemaya aayaddan? Waa kee oo inaga mid ah qolka aabbihii uu dhinto garabka uu ku sido isagoo oynaya oo uu geeyo qabriga durbadiiba ogaado halka loo cararo inay tahay xagga mixraabka? Waa kee oo inaga mid ah markii uu khasaaro hantidiisa isagoo subaxii ah milyoneer habeenkiina khasaaro la hoyda oo Alle u carara oo salaadda kaalmaysta? Waa kee oo sujuud la dhaca? Waa kee oo u rukuuca? Waa kee oo ciidda madaxa dhulka u dhiga Allihii abuuray? Waa kee, waa kee, waa kee? Waa imisa dad ah ayaa jira oo muddo laba sano ama saddex sano is-afgarawa oo keliya sidaasi ku kala taga oo aanan xasuusan inay salaadda kaalmaystaan si uu qalbiyadoodu Alle isugu soo duwo? War ma ogtihiin inaan la helaynin hooska maalinta kala baxa ah ee Alle agtiisa lagu kala carari doono ee cadceeda madaxaada qaban doonto? War ma ogtahay cidda hooskaasi harsanaysa inuu ka mid yahay midka qalbigiisa uu ku xiran yahay masaajidka? War ma waanan ka xishoonaynin fashilka ugu daran ee qof bini'aadamaha uu ku dhaco oo lagu diido inaad harsato harka Alle subxaanahu wa tacaala? Salaadda ma ahan in masaajidada la buuxiyo oo keliya, waa inaad qalbigaaga ka dareentaa xasiloonida ka timid xagga Alle. Salaadda ma ahan mid lagu xukumo kaafir ayaa tahay, muslim ayaa tahay, waxaasi ayaa tahay, waxaasi ayaa tahay. Salaaddu waa liibaanta adduunyo iyo aakhiro. Allow inaga dhig kuwa qalbiyadoodu ku xiran masaajidada, salaadana kaalmaysta. Ee Allow waan ku barine eh ducadeena inoo aqbal ya Allah. La